daawadayaal kulanti haboon waxaad ku soo dhawaataan waraysi khaasa oo aan la yeelan doono aqoonyahan jaamac maxamed jaamac oo ka mid a aqoon-yahanada dhallinyarada ee mid ka mid a beelaha dega ee somalilan marka hore jaamac aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga adigoo ka mid a dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii mid ka mid a beelaha dega somalilan ugu horreyn waxaan ku weydiinaynaa sidee baad u aragtaa habka loo soo dooranayo xildhibaanada somalilan golaha deegaanka iyo wakiilada kay doontaba ha noqdaan bismillahi raxmaan raxiim horta habkan maanta loo dooranayo xildhibaanada golayaasha iyo baarlamaanka waxa weeye waa habkii runtii ugu macquulsanaa ugu fiicnaa waana nidaam aada soran karayso nidaamadii hore golayaashii hore lagu doortay way ka duwan yihiin salahaan oo kale dee maanta xildhibaan walbaaba reerkoogaas ku raacay oo soo doortay marka waa hab aada soran karayso waa hab runtii hababkii hore ka casriyeysan runtii ka duwan salahaan oo kale xildhibaanada maanta haddaad eegto beelaha qaarkood oo kale waxaad arkaysaa waxa dhici jirtay beel keliya laga yaaba shan xildhibaan lix xildhibaan inay soo wada sharxi jireen laakiin habkan maanta uu ka yara duwan yahayo waa hab maanta beel walbaaba xataa beelihii ugu tinku waaweyn ay iskaashaan buursadeen oo runtii isku tegeen oo hal xildhibaan soo saarayaan gaar ahaan beelaha qaarkood beelaha yaryar oo kale ee beelaha minority ka mid yihiin oo kale runtii dee hababkii hore kumay soo bixi karin laakiin habkan maanta waa hab runtii ay ku soo bixi karaan beelaha kale ee somalilana ay runtii runtii codkoogu yaryahay inay ku soo bixi karaan oo runtii ugu macquulsan hal xildhibaan reer walbaaba inay hal xildhibaan iyo hal gole deegaan hal mid baarlamaan iyo mid gole deegaan isku raacaan waa nidaam runtii aada runtii u wanaagsan bulshada reer somalilana ay runtii ka mahadin doonto insha allah waxaynu ogaan doonaa markay doorashada dhammaato runtii nidaamkan kaga duwan yahay nidaamyo hore ugu horreyn door intee leeg bay ku leeyihiin xildhibaanada kasoo jeeda guud ahaanba dalka ta kale rajin intee leeg baad ka qabtaa inay xildhibaano idiin soo baxaan oo xildhibaano tiro badan aad ku yeelataan golaha deegaanka iyo wakiiladaba run ahaantii doorkan xildhibaanadaan ku leenahay beelahani runtii waxa weeyaan uu ka duwan yahay doorarkii hore oo tusaale ahaan oo kale haddaad eegto waxaa dhici jirta awel hal xildhibaan baa laga yaabaa ama laba xildhibaanoo kaliya inay soo sharxi jireen iyagoon runtii cid badan taageero badan haysan laakiin maanta wuxuu kaga duwan yahay xildhibaanada maanta markaad eegto beelahan aan kasoo jeednayo kasoo jeednoo kale waxaa ka sharaxan hargeysa oo kale waxaa ka sharaxan laba xildhibaan burc oo kale haddaad aragto hal xildhibaan ceerigaabo kale hal xildhibaan runtii dee doorarkii hore way ka yar duwan yihiin oo taana waxaa saamaxday nidaamkan cusub ee xisbiyada qaranku isku raaceen ee ah beel walbaaba runtii inay hal xildhibaan ama laba xildhibaan oo ay wada wataan oo beeluhu iyagoo iskaashaanbuursanaya ay soo saaraan runtii nidaamkaasaa noo saamaxay runtii inaana soo saarno waxaa kaloo runtii aad xaggan uga mahadnaqaynaa runtii xukuumadda oo runtii iyada laftigeeda dadaalada qeyb weyn ka ahayd oo runtii aragtidan ah weliba beelahaanaan ka soo jeedno ah runtii inay beeluhu beelaha ugu waaweyn iskaashaanbuursadaan aragtida runtii xisbiga kulmiya iyo xukuumaddaa soo jeediyey aragtida oo runtii ahayd in xisbiyadu qaranku beelaha ee beelaha ka sharaxan inay beelahaas hal xildhibaan runtii meel iskugu tagaan oo isdoortaan oo hal si hal mid laba xildhibaan hal xildhibaan usoo saaraan runtii waa aragti xisbiyadii qarankuna runtii kuwii kan la ay qaateen laysku wada raacay runtii waana waxyaabaha aan isleenahay doorkan waad kaga duwantihi inay xildhibaanada soo saari kartaan runtii aada baan ugu faraxsannahay marooji waxoo kale markaad eegto laba xildhibaan baa soo sharaxan xisbiga ucidiyo wadani bay iska soo sharaxeen labaduba runtii rajo weyn ayaanu ka filaynahay runtii inay labada xildhibaan soo baxaan xildhibaano awel hore dooran jirteen oo soo saari jirteen qaar badan baa dhici jiray adugu ka jaamac ahaan bal maxaad isleedahay way sababi karaan inay xildhibaanadaasu dhacaan oo inta badan ay noqdaan kuwo aan guulaysan waxaa keliyan odhan karaa xildhibaanadaasi hal shay un baynan ku guulaysan karin oo runtii ah iyadoo beelaha ay kasoo jeedaan runtii ayna codka siinin ayaa ugu muhiimsan waa taa oo runtii beeshii aad kasoo jirtayd codaynaysay ta haddayna codku siin xageed yaa ku soo saaraya runtii beelahana waxaan ku dhiirigelinayaa runtii inay xildhibaanadooda iguna codka siiyaan xildhibaanada runtii waajibaadka laga doonaya waxa weeyaan iyaga laftigoogu inay dee kasbadaan ummaddii oo runtii ummaddii soo jiitaan oo runtii wacyigelin badan runtii ay runtii sameeyaan dhallinyarada iskugu yeedhaan odayaasha iskugu yeedhaan oo runtii khilaafaadka badan ee runtii marmar qaarkood soo noqnoqdo kale inay iska dhex qaadaan runtii saasay ku soo bixi karaan laakiin haddii ninka xildhibaankii uu dee campaigner reerka waay campaignka ugu weyn ka gelaysaa maanta somalilan wels wada ognah nin walbaaba ninkiisu u codaynaya ma jirto nin xildhibaan kaloo beelkeeda kasoo jeeda beel kaloo codaynaya ma jiro marka taugu muhiimsa waxaa weeye nin walbaaba campaignka markaad bilaabayso inaad reerka ay ka dhex bilowdo haddii campaignka reerkaaga uu fashilmo
dhici kara ku daaranaysa marka waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku dhici karaan waxa weeye inayna bulshadoodii oo inay ku dhirigelin kaadharkii runtii kaadharkii inay qaataan oo runtii xaggaa waxaad moodaa inay gaabis badan ku jiray oo waqtigii kaadhar qaadashada oo kale waqtigan imkaan joogno oo kale kaadharkii aad loo qaadanayo ma jiro xildhibaano beelahan kasoo joodintay t v ga soo fadhiistan ama bulshadii wacyigelinaya taaliftigooda waqtigana la taagan yahay oo waqtigii ugu munaasibsanayd inay laftigooda ku dhiirigeliyaan bulshadii oo idhahdaan kaadharkii qaata iyo in kalata faraaruqana iska ilaaliyaan runtii laftigoogu oo runtii waxyaabaha ummadda yacni iska hor keenaya ama asoronsa way isku dhufanayaan inay taana runtii ka waantoobaan qodobadaasaan runta waxa weeyaan inta badan beelahaad kasoo jeedo dad badan baa ku xisaabtamaa codkooda oo yidhaahdaa dee qofka isku beesha yihiin ugu codaynayaana kuwaa codkooda waa ku xisaabtaman maxaa la gudboon xildhibaanada golaha deegaanka idinkeeda kasoo jeeda haddii ay guuleystaan iyo intaanay guuleysanba axmed aad baad maadsan tahay runtii inta badan way dhacdaa runtii waxyaabaha guuldarooyinka keenay ka mid tahay runtii xildhibaanadii beeshii aad kasoo jeeday oo runtii beelo kale u codaynay wayna dhacdaa marar badan bay dhacday waxyaaba badan goobjoog u ahaa ayaa jirayba marka runtii waxyaabaha ugu muhiimka runtii taa laga gudbi karaa waxa weeyaan in bulshadii laftigeedii maanta masiirkoogiiba ayaa laga hadlayaa xildhibaanka iminka golaha deegaanka taga dee maanta waxa uu barta u fadhiyaa waa isaga maanta haddii baloora la leedahay cid si sharci daraa kaaga kugu qabsato ama howl aad leedahay oo kaaga xidhan dowladda hoose dee ninkaas leedahay maanta ku cabanaysa golaha deegaanka ku jooga haddaad maanta ucodo weydii berito ole cidaad u cabataa ma jirto baarlamaanka oo kale lamida waa qeybay ka tahay waa masiirkii ummaddu runtii ku matalayaa oo xuquuqiyaad badan iyo waxyaabaa aasaasiyo runtii ka maqan bulshadana ay runtii ku matalayaa marka waxaa kalen soo jeedinayaa bulshada aan kasoo jeedo runtii inay cabashada iska dayaan oo tv-yadan runtii inta lasoo fadhiisto la cabanayo laleeyahay shaqooyin baana laga qaaday waana dulmannahay runtii in laga baxo dadkii maanta waxbay barteen maanta waxaad soo helaysaa 30 qof 40 qof oo mastrida oo jaamacadihii ka baxay runtii way ka guureen bulshadu waqtigii buga cabashada ay lasoo fadhiisanayeen tv-yada runtii in waxaan qolyaha barnaamijyada ka shaqeeya hadday noqoto barnaamijyada cabashada runtii intii tv lasoo caban la cabanayo la barooranayo baroordiiqda runtii in la joojiyo oo runtii cabashada layska daayo oo runtii dadka maanta waxbay barteen qofkii aan shaqo haynin dee aqoontiisa ku shaqo tago jaamacaduu dhigi karaa iskuulladuu dhigi karaa macalinmu noqon karaa marka cabashadan faraha badan runtii aqoon-yahanada runtii laleeyahay inay tv-yada ka cabdaan runtii waxaan soo jeedin lahaa in layska daayo cabashada maanta waa waqtigii aqoontii iyo qalinku shaqaynayey marka waxaan oran lahaa fadl aan cabashada iska dayno su-aasha ugu dambeysa ka aqoon-yahaan ahaan ka dhalinyaro ahaan maxaad adigu xal u aragtaa ama aada fariinta aada u dirayso hadday noqoto bulshadii aad kasoo jeeday haddii ay noqoto xildhibaanada idiin soo bixi doono ama iminka idiin tartamaya hadday noqoto bulshadii codaynaysay maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad u diraysa fariintan u diraya waxa weeye horta intaana bulshada u gelin waxa weeyaan bulshooyinta reer somaliland fariinta u diraya waxa weye maanta waxaynu doorannaa xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaanka ama wakiiladii iyo deegaanka waayo maanta fursad baynu haysanaa aynu ku dooranayno 5 sano soo socda ciddii masiirkeena mateli lahayd runtii golayaashii hore cabashooyin badan baa runtii kasoo noqday oo bulshadu aad bay u kritisgareynaysay oo dhaliilaysay markaasi ayna tii usoo noqonin waxaan soo jeedin lahaa in xildhibaanada maanta aynu dooranaynaa aynu ku doorano aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo runtii inaynan ku dooran caadifad iyo qabiil iyo reernimo waxa kalen usoo jeedin lahaa xildhibaanada bulshada inta reer somaliland markay xildhibaanka maanta dooranayaan xildhibaankii maanta reerkayga tusaale ahaan oo kale beelo ka mid a ama beel ka sharaxnaa dee markaad maanta lacag weydiiso aad ku tiraahdo xildhibaan adan kuu kaanbay garanaya wuxuu yidhi laga yaabaa 2 bolood ama dhoo guryuu lahaa intuu soo yibi hantiisi 200 kun oo dolar 300 kun oo dolar uu kuu kaanbay garayo codkii uu kaa iibsado dee beritola markuu soo baxo dee ha ku xisaabtaba inuu wax kuu qabto waayo codkii marka horaad kasii iibsatayba marka inaan musuqa laga ilaaliyo inagaa musuqa horseed u ah waayo marka hore haddaan xildhibaanka aan lagu dooranin dee si aan musuq ka reebayn lagu doorto waxaa laga yaaba xildhibaanku inuu wax kuu qabto laakiin markaad xildhibaankii ku doorato lacag weydiiso wixii shilimaadkii iyo hantidiisii uu kuu iibiyo dee beritoola kursiga marka fadhiisto dee hantidiisii iyo guryihiisii ka maqnayd buu dhisanaya waayo adigaa marka horeba sii baadhay marka taasina bulshada waxaan leeyahy inay ka waantoobaan runtii ka foojignaadaan inaan xildhibaanada runtii kharashaadka badan in la weydiinayo ama jaad ha noqoto ama shiidaha la noqoto ama wax kale in laga daayo bulshadan kasoo jeedina waxaan usoo jeedinayaa
runtii inay iska ilaaliyaan tafaraaruqa intii fursad weyday inay xisbiyada kale iska soo sharaxaan runtii in iyaguna caadifada iska saaraan oo runtii maanta nin kaleoodu codeysaa britol waxba ku tarimaayo inaad ninkaa maanta kula deegaanka ah ee kula dhiigga ad masuumeel ka soo jeedaan inaad laftigo inaad u codeyso kuwan laftigooga sharaxana waxaan leeyahay inay habacsanaantan ay ku jiraan ay ka baxaan oo runtii dee kasbadaan kuwa laftigooga dee laga yaabo cadhay inay ku yara jirto runtii fursadii qof marku waayo runtii kuwaan ayan kasbadaan salaadiintii oo kale inay kasbadaan iskugu keenaan bulshadii meel iskugu keenaan dhalinyaradii soo jiitaan laakiin haddana dhaada bartaasaan fadhinayaa xisbigu dee xisbiga adarka kusoo saarmaayo waayo xisbigu waxaad la timaado buu wax kugu dari karaa marka haddii aadan adigu codkaagii aadan yani codbaad la soo bixin ama aadan kambeyn samaynin dee hadhow toola hadhow ha cabanin markaad soo bixi kari weydo marka iminka laakiin xilliga fursada ugu fiican haystaan waa iminka idinkuna bulshadiini ku dhiirigeliyan kaadharkii runtii aada u qaataan daawadayaal waxaan intaasi kusoo gebagabaynaynaa waraysi kooban oo aan la yeelanay aqoonyahan jaamac maxamed jaamac oo mid kamida beelaha dega gobolada somalilan oo kaga hadlayay doorka ay xildhibaanada uu beelaha uu kasoo jeedaa hadday noqoto golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku leeyihiin somalilan intaan waraysigan waraysi lamid a ku kulmayno waa aniga iyo aqoonyaha kooda kaga tegaya asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu